بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناكسن دا وضيان سدير لباتنكا بشا جون سنتكا لباكو لباتن يا افر او كوبيغن كوب يا لباتنكا بشا دل هجا سنتكا كون افر بقول افرتن يا شن تاريخ ذي هجريدا كوسو دو هذا كي ولا شدا وراركا او انا كوسو جود بنينو وركي ودبي اه رأي حلغن صبح لمدن ادوكا كالعي qodobadaasna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka mareyka kaza iyadoo xalay israaiil awaday duqayn saakayna halkeedii ayaa duqayntu ay ka bilaabatay isk horimaadi ayaa lagusoo waramasido kale inaka socdaan dhowr qaybood oo kamid mareyka aza rafax aaaeadoadidoo kale militariga isral ayaaxalay howlgallawaxa ka fulieen daantagalbeed eela haystohogaamiyaha xuutiyinta yaxya siric ayaa waxau sheegaya in ay ku qasbeen markabka dagaal ee maraykanku uu leeyahay ee esenhowar inuu ka baxo biyaha baddacas sidoo kale waxau u hanjabay maraakiibta kale ee maraykanka haddii ay yimaadaan xeebaha waddanka yaman dal ka mid ah waddammada yurub ayaa waxaa ka dhaqangalay saacadihii lasoo dhaafay go'aan ah qofkii qaadanaya dhalashada waddankaasi in uu caddeeyo islamarkaasna uu saxiixo inuu raalli ka yahay jiritaanka israa'iil wdankaaswaa uma maxase arintan kamacno tahay barnaamijka ayaan ku faahfahin doonaacdamada isral ayaala sheegaa in lagu daabula wqooyiga isral iyo xadka lubnaan iyadoo laga cabsi qabo dagaal balaaran oo ka dhex qarha xizbullah iyo milatariga isral ciidanka ayaa la sheegaa inay wadaan tababar iyo weliba abaabul balaaran dalka imaaraadka carabta ayaa looga dhawaaqay go'aan salaadaha gaar ahaan jimacada khudbadda iyo salaadaba lasoo yaraynayo wakhtigeeda maxaa ugu wacan go'aankan barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa dadweynaha waddanka iiraan ayaa saakay u dareeray cod bixinta musharaxiin afar ka kooban ayaa u tartamaya jegada madaxweynenimada waxaana madaxweynaha si uu beddelaya madaxweynihii geeriyooday ee iiraan ibrahim raiisi dhammaan qodobadan iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka subaxnimo ee

qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa shan iyo tobanka bisha juun kuna ekaan doonto shan iyo tobanka bisha juulaay xarunta waxay ku taallaa galbeedka london ama kala xihiir imaylada telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilaen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan رمضان دنت الكلينيك ودكتور لا يسكر راعي وسمع دي سو الرئيسو دخاتير أغاني يا خبرات بله أي كهول جليان حرونت وين وحي سوق هوسه أجار كاستانكا بسسكا إهرعور إهرجيسة قبته الله بعد إهرجيسنا وكسورتشيت كأورينتال هوتيل دين على كونفريت قبته برعه وكسورتشيت كحرونت جود تلاسوم وحي ففاهيره كل حرير تلفون هذا شرطك ما عدك قرآنك القرآن كا يعلم تدين جا ايه مرصو عروتي لجو تبع توزن الله هذه جاي وكالي ما عدك برشة مرصو ما القرآن كا مرصو وهبك عصر جا أونلاين كا دتك وح كبرة وحلو كبرة كريم كا هجاد عربي كا تجويد كا يتوسين ت القرآن كا كا يدعوين كا هب ديريا كلا حرير ضا شاشة سؤال وادا مركلة دعوة ضيال <سؤال> سيعضوا هي شو وركب برهان الجدة يا معلومات كهل كن أي نكسو جد بينينا عديات كوع سبتة برهان البرشدة أما هري هذا نجح رنين كسو بير عدنا كم هسنتين دعوة شدة برهانجك ساك واحد نكهر مرينا مريكة غزة هل كاسيو أو حري إسرائيل الدقيمة حلو جن أي كودي سدي دي عفرتن كساع لصورة في مريكة غزة وحى صومري دقيمتي وجب أنيد إسرائيل أي ودي waxaa hareer socday iska horimaadyo balaaran iyo weerro ay wadeen xogageyska caabinta ee falastiiniyinta israsakasido kaleduqayntaayakedkasi wadaaidawarara ugudambeeya imika ay sheegaaan dhanka isral xalay oo idil banaanbaxyo balaaran ayaa socday goobaha lagu banaanbaxayna waxa kamid ah wasaarada gaashaandhiga dhinaca daanta galbeed dhowr magaalo oo kamid ah ayaa militariga isral howlgallo ay ka fuliyeen waxaana la sheegay in isku dhacyo ay dhex mareen xogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta meelaha iskahorimaadyada a ka dhaceenna waxaa kamidah xerada qaxootiga ee jiniin iyo sidoo kale dhinaca ramalah deegaanada ku dhowdhow militariga israail ayaa sidoo kale lasheega inay qabqabteen dad aadu fara badan oo ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin xogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta iyadoo wararkuna ay sheegayaan in israaiil ciidamo xooggan xalay ay geysay qaybo kamid ah magaalada jiniin halkaasi oo habeen hore weerar ka dhacay lagu dilay sarkaal ciidanka israeil ka tirsan lix iyo toban kalena lagu dhaawacay haddaba wararka kale imika soo baxaya waxaa ka mid ah shabakada liiraad asus ee lagaleeyahay maraykank ayaa waxay sheegaysaa in maamulka madaxweyne bayden uu u fasixi doono toddobaadkan israeil hubkii ka xayirnaa gaar ahaan bambaanooyinka culus bambaanooyinkaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku jiraan kuwo miisaankooda u gaarayo ilaa iyo kun kilograam horay maamulka madaxweyne baiden ayaa cagta u saaray hubkaasi in loo dhoofiye israa'iil sababo lagu macneeyey weerarka israa'iil ay ku qaaday rafa lama oga arintan inay la xidhiirto xiisadda ka aloosan waqooyiga israa'iil iyadoo israa'iil lagu soo waramayo in ay awado abaabul ballaaran oo ka dhana xogaga xezbullah ee koonfurta lubnaan waxaana tani ay ku so aadeysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada washington uu ku sugnaa waa wasiirka gaashaandhiga israael yoaf glan oo halkaas kula ulmay xogeyaha gaashandhiga maraykanka loyd awstin macluumaad ah ee soo kordhay inta aynu barnaamijka ku jirno ayaynu idinsoo gudbin doonaa laakin markaan bal waxanu eegeynaa seek ka dhacday wadan ku yaala qaarada yurub oo haddii qofku uu doonayo inuu qaato dhalashada wadankaasi ay tahay inuu saxiixo israaiil in ay jirto inay xaq tahay go-aankaas ayaa waxauu ka soo baxay mas-uuliyiinta waddanka jarmalka horey go-aankan baa usoo baxay laakiin maalinimadii shalay ee kamiista ahayd ayuu go'aankaasi dhaqangalaya telefishinka c n n oo soo xiganaya mas-uuliyiinta waddanka jarmalka ayaa waxaa la sheegay in cid walba oo dooneysa in ay qaadato jinsiyadda jarmalka ay tahay in ay saxiido oo ay cadayso in ay tahay mid xaq ah isra-eil inay jirto arintan ayaa waxaa la sheegay in ay tahay dood weyn oo ka taagan iminka waddanka jarmalka iyadoo la sheegayo in waddanka jarmalka muddooyinkai ugu dambeeya ay ku soo kordheen kooxaha garabka midig oo aad yo aad u wadaa la leeyahay hadalo nacayb ah oo kadhana sahyuniyada wasaarada arimahagudaha e dalka jarmalawaaeegtay <laughs> in goaanaa u noqondoon mid ramia suaalo kusaaban maogashaa jiritaank isral ayaakami in qofka laweydiiyo adaaircigaamdalada jrmalmaaadaao idlewamiaogu yeeranacayb yuhdnimashyniada lagu soo darayo qaanuunka qaadashada dhaladashada waddanka jarmalka su-aalo badan oo arimahaasi ku saabsan ayaa sidoo kale la leeyahay waa ay ka mid yihiin arinkaasi wata waxay nagu soo foolleh warbixino kale laakin bal markaan aynu eegno dhankaasi iyo lubnaan oo xiisadu ay kasii darayso iyadoo lagu soo waramayo israa-iil in ciidamo aad u fara badan ay ku daabulayso dhanka waqooyiga saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta israeil ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka israaiil ay wadaan abaabul xoogan iyadoo dhanka waqooyiga israal loo daabulay hub aad u farabadan waaanala eegaciidamada haaan ina isu diyaarinaaan weerariyagoo samaynaa dholatusi carbis mlatr israa waala sheegaa halkaa in heegan buuxa ay gelisay qaybta abtoaad iyadoo qaarkoodna la heegay guutooyina ka dagaalamaa mareka aza in laga saaray alsidaguutadaolanidoo ale waala sheegaa in guutada boqol io sideetansadeedaad oo ka kooban gawaarida gaashaaman halkaasi ay ka wadaan tababaro iyo weliba carabi sadhaka militariga oo logu diyaar garoobayo dagaal ay suurtagal tahay inuu dhex maro israa'eil iyo xizbullah militariga israaeil ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo weliba sawiro ku saabsan askartooda oo halkaasi ka samaynaa tababarro iyo waxa loogu yeeray diyaargaroow hadii dagaal uu dhaco israaiil ayaa waxaa la sheegay inay ka fakarayso in ugu yaraan lix iyo toban kilomitir hadka ay ka fogayso dagaal yahanada xizbullah washington oo xaray arintanka hadashay waxaa la heegay inay muujisay walaac weyn oo ku aadan xiisadan aqalka cad ee dalka maraykanka looga arimayo afayan u hadlay ayaa waxa uu sheegay in maraykanku xooggiisa u saarayo sidai olaadaas loogu hortegi lahaa dhankadublomaasiyaddana arintaaslagu xallila

inaga ayaa ku qasabnay inuu ka baxo xebaha badda cas waxaana uu sheegay in markabkaas ay si qasab ah ay uga cayriyeen aagaas ilamarkaa isagoo cararaya ka baxsaday una ka gudbay gacanka ama kanaal swess sida hadalka u dhigay cabdimalik alxuuti waxaa kaloo uu sheegay maraakiibta kale ee lagu bedelaya markabkaasi ee maraykanu a heegeen ina keeni doonaan badda cas in ay bartimamed unoqon doonaan waxaa uu sheegay in hawlgaladood ay yihiin kuwa ay xoojinayaan saacadba saacada ka dambeysa isagoo sheegaa in hwlgaladas ayyihiin kuw a ku beegsanaaan markanka israel iyo britan kuwasmdooyin ugu dabemarakiibtooda la beegsanaa maryo ingriis adowr jeerduwa ageysteen wadanka ymanlakin waalasheegaa duqymahaasi in intabadan aysan waxba yeelin xutiyinta sida uu qoray goor dhaweyto wargeeska wahington post ee kasoo baxa wadanka maraykanka waxangusoo foolle sheekadii ku saabsaned imaaraadka carabta oo masaajidada la amrayo kudbada jimacada iyo salaadaha waktigooda in lasoo gaabiyo imisaa laga dhigayaa maxay tahay sababtu ardisoo wadnaa sheekadaas laakiin imika wxanu eegeynaa waddanka iraan oo saakay loo dareeray doorasada badaxtinimada waxaana doorashadan la sheegaa inay ka qayb qaadanayaan lidan iyo laba milyan oo qof oo xaq u leh inay codeeyaan waxaa loo baahan yahay musharaxa guuleysta in uu helo ugu yaraan boqolkiiba ontn natiijooyina iyo wax kabadan waaleytaawaxay ka macno tahay in musharaxu u baahan yahay ilaaamilyan oo cod horay li musharax ayaa isugu soo aratartlahadaaa mushaaxa mataisuso aray waxana ay kal yihiin saciid jaliil iyo maxamed bahar <galli> baaf sidoo so kale waxaa ka mid ah mustafa boor muhamaddi iyo mascuud besekshakyan kuwaasi oo la sheegayo in ay si weyn ugu loolamayaan doorashadan madaxweynaha doorashadan ku soo baxa ayaa waxa uu beddeli doonaa madaxweynihii hore ee waddanka iiraan ibraahim raisi oo bishii may dabayaaqadeedii ku geeriyooday shil duyuradeed oo ka dhacay xadka azarbaijaan iyo iraan doorashadaasna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iminkana bal an eegno wadankastaga imaaraadka carabta oo war cusub uu kasoo baxay oo la xiriira masaajiada iyo saadaha wakaalada wararka dalka ustaga imaaraadka carabta ee wamna yiraahdo ayaa waxay sheegtay in hayada u qaabilsan arimaha diinta ee dalkaasi imaaraadka carabta ee magaceeda loo soo gaabiyo awqaaf ay sheegtay in loo baahan yahay in lasoo gaabiyo waktiga culimada ama imaamyadu ay jeedinaaan kudbada salaada jimcahailamarkaaa aladaa laftigoodalasoo gaabiyo iyadoo laga doonayo ugubadnaan toban daqiio ina noqoto udbada iyo aaada arintan aaa waxalagu macnaynaa in ay ugu wacan tahay kulaylka daran ee ka jira dalkaistgo imaaraadka carabta war kasoo baxay hayadaasi oo ay soo xigata wakaalada wararka ee am ayaa waxa lagu sheegay in loo baahan yahay in dadka cibaadaysanaya ee imaanaya guriga eabe in aysan dhibaato la kulmin islamarkaasa la xaqiijiyo amnigooda marka ay timaado badqabka la xiriira xaga caafimaadka taas oo la sheegaa inay tahay kulaylkan xoogan ee kajira wadnyo welibawdamada kale e khaliijka hay-ada u qaabilsan saadaasha hawade dalka istego imaaraadka carabta ayaa waxay sheegtay in celcilis ahaan heerkulka imika u marayo boqolkiiba aohalkan waa afartan digree celcelis ahaan sidoo kale waaale waxa laga yaaba ingaaogo'aankan ayawaxala heegay inuu noqona mid soconaaila iyo bisha oktobar xiligaas oo la gelaoiiga qaboobaha laki inta ka horeysa goakaa ayaa kasoo baxay hayada awqaafta iyadoo la amray masaajidada in udbada iyo salaadaha lagu soo koobonrtaa oo ay ugu wacan tahay baalaleeyahay arinka la xiriira ku jiwrdawaaami in isral aygoaamia i cunabtn lagusoo rgo maamulka falastini ee maxamd cabas arintan ayaa waalaheegay inuu aad u waday wasiirka maaliyad ee isral smutric oo kamid wasiiradaxagjirkaa tilaabada ayaa waaa lagu macneyey ina taisral ina ka jawaabto aqoonsiga la siinaya maamulka falastiiniyiinta arintan wax yal aan sharaxno maamulka falastiiniyiinta inkasto uu ka jira daanta galbeed haddana canshuurta xitaa laga qaado dhulka falastiiniyiinta oo uu qaado maamulka falastiiniyiinta lacagtaasi laguma shubo bangiyada falastiiniyiinta inkastoo maamul ay yihiin oo ay ka taliyaan deegaanadaasi laakiin wax allaala waxa canshuura waxa lagu shubaa israaeil garoomada ku yaala daanta galbeed iyo goobaha laga soo galo dhaman waa maamusho israel ag mar wasarada maaliyada isral ayaa waa ku wareejisaa bangiyada maamulka falastiniinta ee daanta galbeed lahaysto arkadimusharaadla bia i madaxd dlad iyowlbcdamda amaan adkhor mark dhacay weerarkii odoktobar ee duufantala isan wasiirka maaliyadda smutri

waxay u keenta lacagtaasi maamulka falastiiniyiinta iminka arintaas wuuusheegaa cunaabatayn baa saaranai maamulka falastininta ee maxamudcabaas uu hogaami sidoo kale dhowaan wuxuu ka jaray oon milyan oo dolarka maraykanka lacagtii canshuuraha ee maamulka falastiiniinta wuxuu leeyahay falastiiniyiinta sid hadalu dhigay argagixisada ah dadkii ay dileen ayaan qoysaskooda lacagtaas waaanusiinanaa magdhow cid ka hadlaysana ma jirtaarimahaas oo idi intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa saaka barnaamijkii xulashada wararka si aad noola socoto unu hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo beir anoo barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgey bishaaro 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 bulsha wa idiin salaanay barashada qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahiba aad u qabtaaye mid onlin ku baxaysaan maanta baafinayaaye kaalay ka bogo oo beegso macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee alfirdows macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ee al firdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab onlineah caruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta islaamka maadooyinka waxaa ka mid a xifdinta qur-aanka kariimkaah higaadda tarbiyadda carruurta dacooyinka تفسير هي يا سلادة ففاين دير يا كلا حرير تلفون ضا شاشة كا جموضة كسر دو سفاري ريميت ورك أقوم الناجو ولي جاد مقشان هدكوا والرما يا كالي وهاش سفاري ريميت هدي أتكون وشاهد ذلك يوكي سفاري ريميت وهيك عون إساء تو أهل كوتشوغا جيسك أفريقيا سيدا كينيا سوماريا يوغاندا جيبوتي إثيوبيا سودان سود سودان تنزانيا يولي بدل كتركيا سيف فدود او هنا تشابيني مع ميشا عصب واخذ مضلع انسدح ذات شير او قوه الرئيسة لعقد ريستوضا استعمال كسفاري ريميت وميدا دو سهلا وحنا كاحك تاينات بوقتيد www.safariremit.com وحنا كجري كرتال لابتوب كاقة موبايل كاقة اما ايباد كاقة ميل كستا او اتشوكتو سفاري ريميت هادا اداي اذا وحا يكبر وضي يوكي كيوكي مردونا وحا يكوباه الدون تار دمان ودمضا يوروب يو وقوي امريكا سفاري ريميت روك تل عقدرستا وقفضو باه qorshaan kuu hayaaye haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riyomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada riomani transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya هذا أقدر ريا من ترانسفير هذا كقاضو أي بي إس بنك فافهين ديري ريا كله حرير تلفون ده شاشة ده كقرن